tan kale anaka laftirkeena waxaan naqaana raali ahaaday akh tan kale waxaan naqaana ee arikun may hadhi katay ee heerka wal ku baraayay ee standard 7 hayeeyay diritoriyaash iskoolka maamulayaash iskoolka iga raali ahaada musuqmaasuqas that malfeasance you are playing very big part of it and you are damaging the education system of this state and the country in general unuk aan iskool caadi u soo dhiganin lix sano aan soo dhiganin aa lagu keenay for some reason ama qofkii ya taqaana ama lacag qaadatay I don't know laakin say ku dhacday ethically hadii adiga halaal run ay ka tahay ina education ka rabtid unuk lix sano class 6 aan soo dhiganin ina lagu keeno standard 7 aagaysid war ma ogtahay aqoonta adduunka 12 sano macna dara inaan looga dhigin oo research ay ku base gareysan tahay ilmahaas ay soo deynay jaamacad imaanayaan cunugi waxa ku imaanay 14 years old he is sitting in the first semester war interno wadin war 14 sano cunug jiro 15 sano cunug jira jaamacad soo fadhiisaysan problemkaas ma ahan dawladda ma aha federalka iyo state-ka ma aha problemkaas bulshada waay iskoolka waay maamulaha waay aabaha iyo hooyaha ilmahaas dhalay waay xaqqa ilma xaqqa laga galaayo ilmaha xaqqa aad ka galeysiin refrain from it otherwise you will regret war cunugan aan systematically aan u science u soo qaadanin marka dhahaysid secondary la geeynaa wuxuu ka bilaabaa chemistry physics and biology oo kala baxsan oo qaadanaya marka dhahdid hala yaabin at some point unugaaga oo waalan hada aragtid hala yaabin because wax culays ah uu san qaadi karin aan madax laga gelinoya adna waa daba taagan tahay ani adib may artay form 1 ije artay ani waa ku dhiibay form 1 waa ku jeey meel wal ambarada waayti adi taasa waa ku dhiga hadle ilmihi waa isqasba laakiin wixii potential ki ma hayo awoodi ma hayo because basically ma u dhisno waalidiinta xaqe ilmaha ka galaayaan oo saas u hadlay ayana wax islaam waxa isku aragnay meel harqaane wixii tiri gabarteeda form 2 ay dhigataa 12 sano waa jirtaa waxaan dhahay ayadoo 2 sano jirtaa ma iskool geysi ana abwaab yaa marka idinka ogtiin walaalihiin qaarkood ama ilmihiin same way aa sameysen aa idinka u sameysen cunugiyo da'yar aa waxa dhahdeen ama aan dhiganin systemkii caadi ahay aan raacin aa lacag ii waxa ka dhiibteen qof aad taqaanida la hadashayn 7 halageeyo 8 halageeyo heblow halageeyo waxa laga fikiray ciyo dhameynaa ciyo shaqeela $200 oo keena ama $300 oo shaqeena mu ku xisaabtantay 300 iska dhaafay markuu waashto adii inuu problem oo ku ahaan doono weli ma dhicin laakiin cunugaas oo aan nidaamkii soo marin oo meel aan iskaga tuurtay jaamacad kasta ka baxo quality-ga cunugaas oo yahay tayada oo cunugaas ka sameysan yahay maxay tahay very poor marka ya sameey federaalka ma keenay dibkaas waxbarashada state kama keentay ma idinka gacmiina ku abuurteen maho haa $200 ah heshi waxa tiri qofa musuqmaasuqa laakiin challenge kale waxa u geysana dadka rabo in la amaano directoriyaasha iskoolka oo shaqooyinkaas amal waalidka intay dhihi lahaayeen cunugan waxaan ma sameynayo ma loo sameynayo si fiican jidki fiicnaay hamaro intii la dhihi lahaa cunugii meel waa la wadaa meel la iska geynaa war waalidiinta qaarkood waxbarashada waxay tahay ba ma ogo marka waxa loo baahan yahay adaa waxa tahay focal pointigi qofka kugu soo hormari waay orientation fiican si tell the parent the reality xaqiiqda u sheeg cunugan waxaan ma wadi karo dhibaatadaas imaanaysa waxa sa imaanayo u sharax qofkii waxa ma yaqaano waalidiinta qaarkood ma yaqaanaan qaarkoodna ayagu og ay sameynayaan kuwaas waa u bareereen iska dhaaf laakiin waxay ka soo baxaysaa quality-ga cunuga wax la baraayo ee ka soo baxaysaa by all means
hadhow wuxuu gaaraa heer shaqo iyo meeshii la rabo laga siiyo dadka asaga ficiisa ee wax ma la qaybsan karo because a portion of the mind is empty of the basics qaybta maskaxda qayb ka mid ahaa ever eh wixii lagu shubi lahaa 1 2 3 4 5 6 wixii lagu shubi lahaa ayaa ka maqan waxaan kaleena dhoodhoob loo ku keenay iyo seelaweelee waa bakooyey imtixaankii waa basuubiyey imtixaankii seelaweelee kordhiyey dhiyey halbermoosiyoy dhiyey halbermoosiyoy mi isku imaanays dhiyey laakiin halbermoosiyoy intaan ku fikireyno reer koonfur galbeed weli waxaan naga qaldan aan saxno aan saxno takala su'aalaha markay yimaadaan aan ka jawaabaa